kulanto aan wareegsan daawad yar milka soo joogtan halkana waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka caalamka news u deer group ah wararkeena caawa waa bennimo jimca sabti ay soo galeeso waana 2/10 sanadka 2022 wararkeena kooda ugu waawayna waxa kamid ah madaxweynaha Puntland oo safar degdeg ah uga ambaxay magaalada Nairobi wadanka Kenya oo jeedka safarkaasi ay xogo ku saabsan safarka madaxweyne Dani oo ku gaaray magaalada Nairobi jadwalka doorashada Soomaaliya la soo saaray madaxweyne Farmaajo oo durbal laga calaamadeeyay inuu sameeyay score cajiib ah Soomaaliya hore kaga dhicin dhismaha xarunta degmada Yaqshid oo 3 bil u xaniban lacag gaaraysa $317,000 Mareykanka laas aan oo dal soo wariinayna caruur walaala ah ay ku dhaceen goob lagu dabaasho tirada caruurta halkaas ay ku dhimatay ciidamada booliska sida gaarka u toobarna haram cad oo halgal qorsheysnaa ka fuliyay gobolka waa qayb ka mid ah magaalada Duuso Mareebe caasimadda Galmudug al shabaab oo sheegay in askar ka tirsan ciidanka Jubaland ay isku soo dhiibeen iyo madaxweyne Trump iyo xaaskiisa oo ku dhacay xanuunka coronavirus qodobadaas ku bakala yaa qayb ka wararkeena ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe ino dhaag gambreelkeena abaasay kugu soo dhacaan muqallada iyo warbixinada gaarka halkaan ku baahin aan ka hormaray warbixinteena ugu horeysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danaya safar degdeg ah ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya kadib markii xalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shirki u dhaxay dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danaya safar degdeg ah ugu ambaxay magaalada Muqdisho soo ku gaaray magaalada Nairobi wadankaas Kenya kadib heshiiskii laga gaaray todobaadkan uu ku sugnaa caasimadda la xiriira doorashooyin kala soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya warar kala duwan ayaa ka soo baxay safarka madaxweyne Dani ee Puntland uu ku gaaray magaalada Nairobi waxana wararka qaar kood ay sheegeen halkaas uu kula kulmi doono madaxa arimaha sirdoonka ee u qaabilsan Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika Hussein Al Darwish kaas oo degan hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta sida ila xogagaal ay noo xaqiijiyeen safarka Dani ayaa la xiriiray in sarkaalka dhanka sirdoonka u qaabilsan Imaaraadka Carabta inuu kala soo hadlo qorshaha doorashada Soomaaliya iyo waliba heshiiska hadda la gaaray madaxweyne Dani ayaa sheegaya in loolan adag u geli doono sidii uu saameyn muuqata ugu yeelan lahaa doorashada Soomaaliya waxaana jiray kulamo magaalada Muqdisho Duuso Marabi Baydhabo uu kala qaatay hoggaamiyasha maamul goboleedyada oo lagala hadlayay arrinta doorashooyinka madaxa arimaha sirdoonka u qaabilsan Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika Hussein Darwish Al-Shami ayaa ku sugan magaalada Nairobi Imaaraadka Carabta inuu u qaabilsan yahay arimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ka dhacaya ila xogagaal ay xubno kale ayaa inoo xaqiijiyeen madaxweyne Dani qudhiisu ku jiro damac ku saabsan inuu isku soo taago qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya inkastoo wararkaasi in kuwa aan wali si dhab ah loo xaqiijin laakiin Dani ayaa u muuqanaya in doonaya in daa waa galaan gal muuqda inuu ku yeesho doorashada Soomaaliya haddaba dhinaca kale jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa la soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa doonaya inuu taariikh u dhigo markii ugu horeysay madaxweyne on time-ki ku qabta doorashada deetana hadii laga adkaado xilka iskaga taga xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa xalay goor dambe lagu soo gabagabeeyay shirki u dhaxay dawladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada kaasoo laga soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya jadwalkan ayaa qeexaya hannaanka doorasho ee rasmiga ah ee la gudageli doono 10ka bisha Oktoobar iyadoo oo ilaa 20ka bisha Oktoobarna la soo magacaabi doono gudiga doorashada heer federaal ee heer dowlad goboleed kuwaas oo ka shaqeyn doona doorashada 20ka ilaa 21ka Oktoobar ayaa waxaa loo asteeyay in la dhiso lana tababaro gudiga doorashooyinka ee qabanaya arimaha doorashada bisha November koodida ilaa 7-keeda ayaa waxaa la sheegay in la soo gabagabeyn doono soo xulista ergooyinka dooranaya xilibanada marka la soo gabagabeeyo laguna ogaado goobaha cod bixinta ayaa la sheegay in la sii doono aqoonsiyada gaarka ah doorashada ugu horeysa ayaa dhici doonta kooda December 2020 waxayna socon doontaa ilaa 10ka December xilligaas oo la dooran doono dhammaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka kadib waxaa xigi doona doorashada xilibanada golaha shacabka oo ayna dhici doonta inta u dhaxaysa 10ka ilaa 17ka December 2020 ugu dambeyn doorashada gudoonka labada aqal ayaa dhici doonta 1 Janaayo halka doorashada madaxweynaha ay ku dhici doonto 8 February
2020 waa halka la calaamadeeyo madaxweyne Farmaajo hadii arintan uu sameeyo iskoor cusub oo dhigi doono. Hadii jadwalkan siduu yahay u hirgelo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa noqon doona madaxweynihii ugu horeeyay ee dowladda federaalka ah ee aan hal maalin xitaa ku darsan muddo-xileedkiisa. Inkastoo aan la ogeyn sida jadwalkan uu ku suurtageli doono, waxaase muuqanaysa in halka uu ka baxay damci faraha badnaa ee madaxweyne Farmaajo ee muddo kordhinta. Haddii madaxweynuhu ku qabto 8 Febraayo doorashadii ku dhacday, ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee time ku qabta doorashada. Waana iskoor iyo CV cusub oo siyaasadda Soomaaliya u galeysa. Dhismaha xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa 3 bilood waxaanba lacag gaaraysa $317,000 Mareykanka, sidaan ku ogaanay xogo gaar ah maanta helay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid. Ayaa General Keena u xaqiijiyay in muddo dhan 3 bilood xarunta degmada Yaaqshiid ay xir u xaniban tahay dhismahaas ila dhameystiro lacago sababo la xiriira lacagahaas oo lagu yeeshay maamulka. Xarunta degmada oo dhismaheedu xarigu ka jaray toddobaadkii xurriyadda Soomaaliya ee bishii July ee sanadkan ayaa waxaa la sheegay in qayb ka mid ah ay qabyo ahayd xarunta, taasoo la doonayo in la dhameystiro, hase yeeshee lacagahaas guud ahaanba hadda la la'yahay. Dadkan la hadla ayaa inoo sheegay in dhammaanba albaabada xarumaha xarunta degmada ay ku dhigan yihiin qufulo, isla markaana aan la geli karin oo ay u baahan yihiin dayactir iyo in la dhameystiro. Waxaana ilaa hadda xiran xarumo badan oo degmada ah oo qololka qaarkood weli quful saaran. Dadkan la hadla ayaa inoo sheegay in dhammaanba albaabada xarumaha degmada iyo weliba qololka kale xafiisyada ah ay xiran yihiin, sida ila xogogaal ay xogta nala wadaageen. Lacagtan oo lagu yeeshay maamulka degmada ayaa gaaraysa $317,000 Mareykanka, waxaana la sheegay in ilaa hadda maamulka degmada uusan bixin lacagahan. Lacagahan ayaa la sheegay in qaarkood ay ku baxeen dhismaha xarunta degmada, kuwaasoo weli qaarkood qabya. Ilaa hadda laguma shaqeyn xarunta degmada sababtuse waxaa lagu leeyahay lacago $10,000, mana jiro qof isku dayay inuu bixiyo lacagtaase. Lacagtaas oo ilaa hadda aan la bixin oo maamulka lagu leeyahay, ayuu yiri sarkaal ka mid ah maamulka degmada oo nala hadlay. Ma cadda sababta maamulka degmada xaruntan ugu dhiseen lacag intaas la'eg, haddii aysan awoodin halka lacagahaasi laga keeni doono iyo cidda bixi doonta oo badi calaama su'aal ay dul saaran tahay. Ciidamada booliiska sida gaarka u tababaranay Haram Cadli yiraahdo ayaa howlgal qorsheysnaa ka fuliyay magaalada Dhuuso Mareebe, caasimada Galmudug, xilli magaaladaasi maalmihii dambe ay ka jirtay xasarado siyaasadeed iyo cabsi dhanka amniga ah, taas oo keentay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qoor uu dalbaday ciidamada Haram Cad mar kale lagu soo celiyo magaalada Dhuuso Mareebe. Ciidamada booliiska gaarka ah ee u tababarnay Haram Cad ee ku sugan magaalada Dhuuso Mareebe, caasimada Galmudug, ayaa waxay howlgal ay ka wadaan deegaano ka mid ah gobolkaasi Galgaduud ay ku sugan, kuwaas ay kula dagaalamayaan xubno ka mid ah Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu si gaar ah ciidamada kaga fuliyeen deegaanka Ceelgaras iyo God Hareeri oo dhammaantoodba hoosaga degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo maalmihii dambe lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqii ciidan ay ka wadaan ururka Al-Shabaab. Talyee ku-xigeenka ciidanka booliiska sida gaarka u tababarnay Haram Cad, Cabdixamiid Cabdullaahi Maxamed Fanac, ayaa howlgalkaasi hogaaminaya, wuxuuna sheegay in qorshahoodu yahay sidii ay ugu horreyn ay dhaqdhaqaaqyo military ugu sameyn lahaayeen iyo in Al-Shabaab ay ka saaraan inta u dhaxaysa magaalooyinka Dhuuso Mareebe iyo Ceelbuur ee Galgaduud ka tirsan. Dhaqangalka iyo weliba in halkaasi laga saara ayaa waxay qaadan doontaa qorshayaal istaraatiijiyad cad, ayuu yiri. Deegaanadan oo duleedka ka magaalada Dhuuso Mareebe, caasimada Galmudug, waxaa dagaal culus dhowrkii cishe ugu dambeeyay ku dhexmarayay Al-Shabaab iyo xubno ka mid ah dowladda askartooda. Waxaana la soo warinayaa dagaaladii ugu dambeeyay halkaasii ka dhacay inay ku dhinteen 7 qof oo dhinacyada dagaalamaya. Qaybaha dambe soo gaarnay wararkeena. Al-Shabaab waxay sheegay in askar ka tirsan ciidamada ammaanka Jubaland ay isku soo dhiibanayna soo bandhigeen. Al-Shabaab ayaa waxay sheegay in ay isku soo dhiibeen askar ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubaland, isla markaana howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen ciidamadan xerada la yiraahdo Baarsan Guuri, halkaas isku soo dhiibeen askartan oo magacooda lagu sheegay Saddam
macali buule oo ay al-shabaab ku sheegay in muddo 3 sano uu ka tirsanaa ciidanka Jubaland balse markii dambe isku soo dhiibay al-shabaab deegaanka ka tirsan gobolada Jubooyinka ayaa waxa maamulaya al-shabaab waxaana la sheegay in askartan ay ku sugnayeen xerada Baarisan Guuni isla markaana ay ugu dambeyn isku soo dhiibeen al-shabaab maamulka Jubaland wali ma isa ka hadlay warkan ka soo yara al-shabaab hase yeeshee dhowr jeer hore al-shabaab ayaa sidana kale waxay u soo bandhigeen askar ay sheegay inay ka soo goosteen ciidanka dawladda iyo kuwa maamulka dawladda Soomaaliya dhankeeda wali ma isa ka hadlay askartan al-shabaab ay soo bandhigeen oo ay sheegtay al-shabaab inay ka soo goosteen dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidamada maamulka Jubaland las aanad ayaan gordhow eeg doonaa madaxweyne Trump iyo xaaskiisana waxa laga helay cudurka coronavirus sheekooyinkaas ina waan eeg doonaa hase yeeshee magaalada Las Aanad ee gobolka Sool ayaa la soo wariyay in halkaas ee caruur ay ku dhintaan goob lagu dabaasho oo ku taala magaalada Las Aanad dadka ayaa la soo wariyay in xaaladda magaalada tahay mid cabsi ah wararkii laga helay magaalada Las Aanad xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegay in laba caruur oo walaal ay ku gariyoodan kadib markii ay ku dhaceen maal biyo ay ku jireen oo loogu dabaasho magaaladu ay leedahay goobtan ayaa waxaa la sheegaa in markii hore ay ka dhacay markii hore ay ku dhaceen mid ka mid ah caruurtaasi hal caruur balse kan kale uu doonayo inuu soo badbaadiyo walaalkiisa ugu dambeyn asaguna halka uu ku dhacay labaduba halka ay ku dhinteen goobjoogyaal waxay warbaahintu u sheegeen in labada caruur ay da'doodu u dhaxeysay 8 sano ilaa 9 sano jira oo meedadkooda laga soo saaray goobta biyaha ay ku jireen ee warta ah dhacdooyinka la xiriira caruurta ku dhimanaya biyaha ayaa maalmihii dambe waxay Las Aanad ka ahayn kuwa soo badanaya ugu dambeyn madaxweyne Trump iyo xaaskiisa ayaa laga helay xanuunka coronavirus madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyay in laga helay xanuunka coronavirus madaxweynaha ayaa sheegay in asaga iyo marwada kuwaad dalkaba laga helay xanuunka coronavirus ayna bilaabi doonaa inay iskarantiilaan sidoo kale wuxuu intaa ku daray in habka cudurkan ay isku karantiilayaan ay ka shaqeyn doonaan si ay dhaqso u soo kowdaan arrintan ayaa timid kadib markii mid ka mid ah lataliyaasha ugu dhowaa madaxweynaha asna maalin ka hor laga helay xanuunka coronavirus madaxweynaha ayaa la sheegay xaaskiisaba hadda inay ku jiraan xaalad karantiil ah sidaan xogahan ku helayno warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadyaal wararkiini maantana waa inay taasina nabadgelyo.